السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدن كلن تون هسن كون سو دواد برنامج كان موفي الأكشن كسو قلم دون فيلم هذا وجود بيه لداود مالمي لسو دافي يو سو كلو حسو قلم دون شيء كوي وجود بيه حساب بدن بولوود كي كون فرهندي محاك عصب فضل داود هدي أتي صاحب نو عصب دنا كان زكي مدي سبسكرايب نصر وحن كوب لو نمرك وشيء كوي كدو عن فيلم هذا وجود بيه لداود جار أهان جوهند أو أميتا بجن ودي عيالك ودو عن عيال سينا كوبا دعكت لمنك إلما دان يرادا لبات هذا بدن أو سو كجران يسدو سو علنا عقبادها وكلا كل ماي فيلم كاس مركي عن فيرنا يسو كلا حان سوقان دانا مشروع الوومة عابة ثار أو أنا الكبوري ويلكي سدو عن هش فردان كبور هجي ميال كان وحا اسكا أهين لو فيلم دحد حادة بيج موفي ما أهين جوهان دا مركان كور مرنا أميتا بجن ودو حو صبحي أفرتي بشي مارسة تياترا دا مركي لساران اسلا مركي وهرو فلاب كان نقود سوابت عريري لكو المتدبات كحيغان وحا صبح رد شام سو كلا تنا تدبات دا حيغان بجن بان دي وحا كو حيغان تربل آر مركا فيلم كاس وقت غلا سارة فلين أهان وقال دانات سو كلا تنا وحا أفعين أميتا بجن اي تيم كيس إن فيلم كا أوتي تيغي لسكا سارة مركاس أو فيوز في عان أسامين لهاي سكستبع هاتا فيلم كا لغو مغا عابا جوهان دا شاك هان أنيغا آدو يوسف جيتو حانسي سدح يدق إبر وحان أقوع عن قابك الشركة اللو ديجي وقامين تأميتا بجن أوقاتي إيحي سهو يرانو يرانك لدوان كونو ننكاسي بمبا إما مهرش ترجوغان oo ciyaar suuqinta door ku jira amita badjan intuu keeno kubada cagta ciyaar siinay caqabadaha uu la kulmay qaladaadka ay caruurta galayaan diidmada bulshada kala kulmaan ugu dambeentii sida loo aqbalaayo wuxuu ahaa film dabcan qaab emotion loo dhigay oo fariinta kaliya kubada cagta ma isan ka hadlin waxay ka hadlaysay dadka faqiirinta ee Bombay ku nool in caruurtooda la dayaco waxbarasho aan loo ogolaan hadii horumar xitaa isku dayaan inta badan laga hor imaado marka amita badjan filmka Johanda markaa wuxuu ku muujiyay fariimaha kala duwan uu dooranayo xitaa waxa muuqata filmka ayuu caruur kala duwan dhalinyaro kala duwan kula jiraan space code uu sii asigana wuxuu qaatay hoggaamintii uu yaqaan uu qaatay marka Johanda sheeka ahaan markii laga soo tagay ina sheekada ka hela Jilink Amita Bajan dhalinyarada kala duwan isku keenay sida filmku la qaybsadeen waxaan sii saddex dig iyo bar ayaan sii qofkii asigana daawadana commentiga aan ugu reebay filmkaas dabcan oo Muqdisho Cable TV aan ka daawada teamkeeda kamid ah soo kala tana shirkada Fanbrod ay soo fasirtay oo qofkii aan dalka joogay stream nagasta uu ka daawan karo adeega Fanbrod ee bixiyaan oo dabcan application aan la soo degsan karo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan Johanda markan ka soo tagay asna waxaa ka horeeyay la daawada film kathar oo dabcan ruucdaaga caanka anilka boor hoggaamiyaha askari uu ku matalay wiilkiisa Harish Fardaanka boorna uu ku jiray kaas oo dabcan ahaa film argudasho ah saxaraha Rajasthan lagu sameeyay filmkaas horta wuxuu kaga duwan yahay filimada kale maba lahan madadaal dhamaystir ma lahan heesa ma lahan shacabtir ma lahan meesha lagu duubo waa raf waa saxaraha waxa la joogaa Pakistan sidoo kale dhulka la degan dhul fiican ma ahan qofka aan marka uu hubsanin fariinta aan ka warsugin uu isaga tagaa filmka marka wuxuu ku amaanay markii la filiyay fariin adag oo solid ayaa lagu soo bandhigay qaabka argudashada laga qarnay ilaa dhamaadka filmka la ogaanay in Harish Fardaanka boor uu socdo argudasho nimanku ka argudanaya meesha saxaraha uu ku dhibaateenayo in akalna anilka boor kiiska uu baaray dilka ku aadanay ugu dambeyntii ogaanay Harish Fardaanka boor iyo dabcan dhibaatada inuu ka dambeeyay oo sidoo kale tan gabadha lagu magacaabay Fatima Sana sheekaydana kaalin fiican qaadatay maadaama Harish Fardaanka boor dalhi ka imaaday Rajasthan ku soo dhaweeyayso sidoo kale uu isaga dhigay ninkii saaxiib nolay markii dambe ninkeedu uu ka dilayo ayadana dabcan saaxiib ee la noqonayso ugu dambeyntii ayda gacanteeda ku dilays asigoo rabaa anilka boor inuu xiraninkan oo dambiga inuu ku qaada rabo Fatima Sana sheek ayaa gacanteeda ku dilays waxaan qabaa marka filmkaas fariintii saddex xidig ay u qalantaa sababta waa fariin adag laakiin madadaalna ma laha waa qaleel soo kala tan meesha lagu jilna waa meel dabcan aanu ku soo jeedina laakiin hadii qofka fariinta kaliya uu focus ka saaro uu aad iyo aad u fahmay qaybaha ugu dambeeya argudashada in loo socdo ujeedku uu yahay isku sawada doob wiilka uu maarash fadhanka boor waxaan qabaa inuu dabcan soo laabtay hore filimada uu sameeyay waxay u badnaa filime marax ah jilinkiisana ma fiicna laakiin jilinka filimka aanu ku soo bandhigay waa jilin dhamaystiran waxaan qabaa meeshaan uu ka socon karaa wiilkan filimkaana ogaada internetka laga daawaday oo Netflix la soo geliyay oo tiyaatarada lama saar anilka boor door fiican u qaata qofka labaad ee filimka uu jilinka fiican Fatima Sana sheekh aydana door kale oo adag qaata marka waa film kale oo quman oo ila macquul ah saddex dig in si hadii aad daawad film ka tharna adigana commentiga noo reeb ha ka fiirin filmka madadaalna ma lahan akshama waalna ma lahan heesana ma lahan marka intaas qofkii xiiseeyo waxaan isleeyahay filmkaas ma daawan karaa qofkii fariimaha adag da jecel laa ku daawan karaa hadii aan soo qaadana ganacsiga aflaanta marka waxaan diiray saarna filmka lagu magacaa KJF chapter 2 wuxuu noqday filmka lacagaha ugu badan soo xaray afindii lagu daawaday ee suuqada caalamka laga daawada focuska waxay markaa shabakada box office indii saartay film lagu daawanay afindii ee suuqada caalamka wuxuu ka soo xaray tan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabtay hadda KGA chapter 2 hoggaanka ku qabta maadaama qaybta afindii lagu daawaday international market uu ka soo xaray $9 million mareykanka sida shabakada box office indii ee shaaca ka qaaday wuxuuna markaas ka lacag badiyay filmka lagu magacaabay 83 oo dhawaanahan ah filmka ugu lacagta badan suuqada caalamka markii la joogo kaas oo dabcan in ka badan $8 million iyo $1 mareykanka soo xaray
sameeyay sidoo kale tan shabakada box service indii waxa la KGF jabtartu waxa ku adkaan doonto in uu dabcan gaaro daawadayaasha qiimaha badan ilaa $12 million ka mareekanka culayska ugu weyn waxay tahay in filmkan ganacsigiisana gabaabsi u yahay sidoo kale tan mashaariic kala duwan ay soo baxayaan Bollywood todobaadada ugu soo foole taasa u diideysa markii qaybta afindii kaliya $12 million ka mareekanka inuu soo xaray laakiin guul weyn u tahay rocking star yash oo koonfur hindii ka imaada filmkiisa kanada yahay in la dhaho laga soo bilaabo 2000 ilaa imika waqtigan la joogo waa kuma filmka dabcan afindii lagu daawo suuqada caalamka lacagaha ugu badan soo xaray waa filmka lagu magacaabo KGF chapter 2 sorry afanshas dhaxa soo gala asigana ku dhawaa 8 milyan soo xaray waxaa laga yaabaa isweydiisan filmka Triple R suuqada caalamka kala joog inta badan talugu ay ganacsi waali ku sameeyay oo aan ognahay mareekan kali inuu ka soo xaray $14 million ka mareekanka laakiin international market ka kala joog qaybta afindii kali filmkaas lagu daawado wuxuu soo xaray $4 million ka mareekanka ayuu soo xaray markii KGF chapter 2 iyo Triple R laba laab ganacsi ahaan waxaa badan suuqada caalamka markii la joogo film KGF chapter 2 laakiin waa markan ka hadleyna kaliya luqada afindii wax lagu daawadan ka hadleyna marka halkaas ala kala maraa in luqada afindiga maanta film Canada ah uu noqdo kan ugu lacagta badan tan iyo markii laga soo laabtay saameynta COVID-19 sidoo kale markii aan firna KGF chapter 2 ganacsigiisa 27 modna haatan wuxuu maraa 1,170 karoor iyo filmka maraa waa world war gross dibad iyo dal markii la isugu daro sidoo kale qoliya cadarada qaybaan filmkan saami ahaan waxay ka helen 574 karoor sida haatan diiwaan gashan dhinaca kale Triple R asigana 47 cisho tiyaatarada saaran yahay sidoo kale tan filmkan waxa ka ganacsi badiyay KGF chapter 2 maadaama mar hore la faa laakiin ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii aan firna filmkan haatan wuxuu maraa 1,132 karoor Triple R waa laga tagay KGF chapter 2 wuxuu maraa 1,170 karoor dhinaca kale Triple R qoriya cadarada qaybaan saami ahaan waxay ka helen sidii haatan diiwaan gashan ilaa ay dabcan 608 karoor ayaa sheerka guud ka helen waa lacagta 1,132 karoor intaas kaga soo aaday ugu dambeyntii ciwaanka soo qaadan karna waxaa qayb ka soo daameesh babu filmkiis lagu magacaabo sarkaari bari bata 4:00 nagu soo foola maalinta brita waxaa laga daawan doonaa ankaas dhul weynaha talugu tigid kormariska wuxuu sameeyaa iskooran caadi ah wuxuu noqdaa filmka labaad ee lacagaha ugu badan laga helay tigid kormariska markii la joogo magaalada Hyderabad oo kaliya kadib markii filmkan daawadayaashu badan u soo gashay Hyderabad in dabcan lacagta tigid kormariska hal maalin iyo barkeeda oo maanta duu dhameystay u xigi doonta laga helay 6.6 karoor kaliya waxaa ka badan Triple R oo dabcan 10.8 karoor laga helay hal maalin markuu dabcan Hyderabad tigid kormariska la fasaxay sidoo kale tan filmka lagu magacaabo sarkaari bari bata 6.8 karoor laga helay KGF chapter 2 waxaa laga helay Hyderabad kaliya 6.56 karoor Vimla Nayagna waxaa laga helay 6.7 karoor Radheshamna waxaa laga helay si diiwaan gashan 6.28 karoor waxaan ka hadlaynaa 4:00 saac kaliya tigidka albaabada markii loo furay lacagta waalida Hyderabad oo filmkan ka soo xareey taasoo markaa hubanti ahaan ka dhigantay Suldaan Mahesh Babu filmkiisa in wacdaro xoogan uu ka dhigi doono dhankaasi markii la joogo magaalada Hyderabad iyo guud ahaan Telugu 4:00 saac nagu soo foola markii la saaro ugu dambeyntii soo kaliya ka tagin filmka dabcan lagu magacaabo Avatar 2 oo teaser kooban laga soo bandhigay muuqaal yar oo ilmirqsi iyo macaan ayuu ka soo dhigay ninka lagu magacaabo James Cameron filmkan director ka ah 16 December la daawan doona mashruucan Hollywoodka waxaan ogeyn Avatar qaybtii koowaad in dabcan uu ahaa filmkii ugu horeeyay oo $2 billion ka mareeka ka tilaabay ilaa $2.79 billion soo xareeyay muddo kadibna Avengers Endgame ka lacag badiyay oo muddo dheer ay qaadatay sida darteed hadda Avatar 2 oo la daawan doona dabyaaqada sanadkan waxaa laga soo bandhigay teaser kooban teaserkan wuxuu sameeyay score waali ah wuxuu noqday teaserka lagu daawasho badan ee taariikhan dabcan muddo 4:00 saac gudahood maadaama 48 million oo views uu sameeyay ilaa 100 million oo views sida haatan shaac laga qaaday marka muuqaal yar oo kooban laga soo bandhigay Avatar 2 hadduu scorekan sameeyay muxuu sameyn karaa filmka markii tiyaatar la saaro waa su'aal weyn meesha taalo guud ahaan barnaamijka aan kula wadaagayna sheekooyinka xisaab badan ee Bollywood koonfur hindi maxaa ka cusub iyo soo kale movie action oo ku soo qaadana Juhanda iyo Thar intaas aan ku soo celinayna ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh